kulantuucan saaxiibyal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Itoobiya oo shaacisay go'aan ka dhanaha aqoonsiga Soomaaliland dawladda federaalka oo ka jawaabtay talaabada ay qaaday Itoobiya dagaal culus oo ka dhex qarxay raba labada dal xilli xiriirka meel xun uu marayo qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran. Aynu ku horeynay Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ka dhanaha aqoonsiga Soomaaliland xilli ay u muuqato in Nabi Axmed iyo dowladdiisu ay qaadayaan go'aanno ka dhanaha dowladnimada Soomaaliya ayna rabaan ka dhantaalidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ku dhiirtay inay si shaacsan u sheegto inay aqoonsanayso Soomaaliland xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiis beenaadkii Addis Ababa ka dhacay 1 Janwari ee sanadkan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Tregin Bulbuta qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu shaaciyay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay aqoonsi siiya Soomaaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay aqoonsi siiya Soomaaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yiri Tregin Bulbuta wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya. Soomaaliland ayaa dhawaan calaamadisay dhulbadeed ay siinaysay Itoobiya iyadoo madaxweyne Muuse Biixi uu The Economist u sheegay in dhul xeebeedkaas oo dhan 20 kilomitir uu teedsan ama uu noqon doono lughaye ilaa Bulhar, halkaasoo Itoobiya ay ka dhisi doonto saldhigga ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in baahida weyn ee ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay inay dhulkaasi bixiyaan si ictiraaf ay u helaan. Waxaanu u halgamaynaa sidii aanu u heli lahayn madax banaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen, ayuu yiri Muuse Biixi Axmed. Wuxuu intaasi ku sii daray waxay u baahan yihiin bad sida aan ugu baahannahay aqoonsi, diyaar yaa u nahay taas, ayuu si cad u sheegay kaliye taliyaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay weli diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah ee badda ay ku qaadanayso Itoobiya Soomaalilandna ay ku helayso ictiraaf been abuur ah oo la siin doono. Xitaa haddii ay Itoobiya aqoonsato Soomaaliland, la mid ma ahaan doonto dalalka kale ee qaaradda ee ay ku daydaan ama ku dayan doona. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyay Soomaaliya oo 6 June xubin aan joogto ahayna ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaasi oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madaxbanaanida iyo qarannimada dalkeenna Soomaaliyeed. Tallaabadan uu qaaday Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay mar kale muujinayaan sida ay u doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay u rabaan in ay Soomaaliland nabuda gaar u noqoto si Itoobiya maamulada hoos imaada ay uga dhigaan ama ay ugu soo daraan. Hase yeeshee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay tallaabo ay qaaday Itoobiya xilli ay u muuqato in dowladdu isha ay ku hayso nuuc walba oo qorsho ah oo Itoobiya ay damacsan tahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay hadal ka soo yaray Itoobiya oo shaacisay go'aan la xiriira aqoonsiga Soomaaliland oo ay horey ula gashay heshiis la xiriira badda, kaasi oo ay ka carootay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana tallaabadaas ku tilmaamtay mid aan suurtagelinin, damaca Itoobiyana uusan hirgelin doonin. Wasiir dowlaha arrimaha warshadaha dalka Itoobiya ayaa isagoo go'aanka ku shaaciyay Twitter-kiisa. Intaas kadib waxaa soo jawaabtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna qoraal soo dhigay Twitter-ka, wuxuuna riyo ku tilmaamay hadalka ka soo yaray Itoobiya. Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadi karin taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed islamarkaana la yaqaano halka ay ku dhammaan doonto damiceeda guracan ee Itoobiya ay ku doonayso in dhulka Soomaaliyeed ay ku qaadato. Itoobiya way ogtahay taako dhulka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray. Natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaan doonaan iyo siriic hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inay u diyaarsan yihiin si kasta inay iska difaacaan Itoobiya oo markan damiceedu bannaanka keentay ay noo muuqato in ay ictiraaf been siinayaan Soomaaliland si ay
عقد وصو صاران حيبت دير اي بدعا سي دالكينا نو قيبتا كي يهي سيكا سبا اريمهان ايا ايمان ايا حلي لبادرين اي سوين قلاف كودو سيباهي ماشي وحبايد ابي نو غاري وحانا هادا لغا عبسي قباين قبل كجيس كافريكا وكهو العو دقال علو سو دحين كراسمان يي توبيا كنا سو بيري كران دلال كالي او لبادر ناعكلا تاقرسن تاسيان هادا احمد سيدا وين لو قد ديگيو بيش عالم كان ايديدان تهي ان توس دقال ودحمر لبادر ودن اسمان يي توبيا مركا لفيريو حرير كاسمانيا يي توبيا ايا ماشي اوغو حميد مرايا تاسو دادكا فلنقيا ارمها قبول كاي اميسيهين إن أن حبد لهوري دونين هدي أن هدى لدحادين أما الحلين حرير حمضا إي قلاف كالوضا ودن إتوبيانا آن إي كفوضان فلين تيشيس بينات كي لقلين مسبيحي تاسو إي كدلان كرتو إن توز قبل كان أوهو العو إسلامر كان أهو سامين قود كي يلان دونا أمنيقا قودهان أفريكا إي أدون كبا سوماليا وحي استاغربو إي دولودو واوين أو كتاغري موقف كيدا ديد مدى دمع إتوبيا تاسو كدقاني نبي أحمد dublaasiya dahan loogaad kaaday hase yeeshee uu qul dareenayo in ugu yaraan uu awood military isticmaalo taasoo hadii ay dhacdana ka dhigan tahay in Soomaaliya iyaduna dhankeeda awood military ay isticmaali doonto dhankiisa Axmed Ismaaciil Samatar sidoo kale na gudoomiyaha ururka Hilaaca ayaa ka hadlay arimo ku aadan aqoonsiga Soomaaliland isagoo dhaliil xoogan u jeediyay hoggaanka Muuse Biixi Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalkan ka sheegay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday إن لغا قابي اعترافك سماليلاد بحونا هوسا كحرريق إن آلنا لسامين دادار كي لوب بحنا مدو هادا لغا جوغس دونيس دعسانو صوابتا وحاو بوشاقي نيسان جرين دوضو علمي سانو قران أول دياريي سياد دون كاللو قان عيو وحاية تهي سماليلاد سيدوك لغو حوت المامين عيار عيار اون اي اهايين وحي لسو قبطيس دونيس دعسانو اي لسو دافي إساقو عديي إن قد يدا سماليلاد آن لغين فقاريهي عالم كا اي لوب بحنا hadalkan ayuu sidoo kale sheegay in aysan ahayn wax suuragal ah iyo maalmeed in dadka been lagu ciyaarsiyo suuragal aysan noqon doonin Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal badan gelinaysay arinta ictiraafka waxaana aqoonsiyay heesho darteed ay heshiis badeed la gashay Itoobiya heshiiska kadib Itoobiya sheegtay inay aqoonsanayso Soomaaliland sida uu shaaca ka qaaday dhawaan wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Ahmed waxayna u muuqataa in xitaa gudaha Soomaaliland si weyn looga og yahay in adduunku aanu ictiraafi doonin la'aanta Soomaaliya kaliyana aqoonsiga Soomaaliland uu ku xiran yahay Muqdisho hase yeeshee iyagu meelo kale oo aan loo baahnayn inay ka baadi goobaan ictiraaf taasoo xitaa ay ku bedelinayaan dhul iyo bad si ay u siiyaan dalalka dariska aqoonsana ay uga helaan saaxiibyaal wanaagsan ururkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo